horta waa markii ugu horeysay ee ay xukuumadu qaadatay taladii mucaaradka ugu dambeyn xilibaan saacadaha soo socda waxa uu shiruu bilaabmayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka oo adiguna aad ku abtirsato bal maxaa laga filayaa kulankaas iyo shirka furmaya inay ka soo baxaan ba maxaa waxay xaaladii taagnaa ka taraya jamhuuriyadda Soomaaliland bari ilaa galbeed dhegaha dadku waxay maqlayaan oo kaliya goormay doorasho dhacaysa inta laga wada hadlayaana waa in la muddeeyo timelinekii doorashada wax kaloo meeshan yaalla ma jiro maadaama wadanka xaalada ka jiraan oo dagaalay jiraan oo ay jiraan yaani taas kulan wacan daawadayaal magaalada Hargeysa waxaan kula kulanay xildhibaan Siciid Cabdisamad Curey oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa marka hore xildhibaan ku soo dhaweynayaa dhowaan maraad maraysay safaraad ku maraysay deegaanada u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya xuduudka waxaad la kulantay xabaalaha mujaahidiinta kala ah lixle iyo sidoo kale koodbuur waxaana sheegtay in xabaalahaasi ay khatar ugu jiraan in dadku u qaado bal arrintaasi ka hor faahfaahin ka bixi بسم الله الرحمن الرحيم إن آدي آد بمهي متحاي إن آد سعاشا يويديسو إن ديغانا فرابضا ما صومر يوحي اللي ديوان قلين تاهايد إن مركا حبالها سوحي كويا لان مقالة الربصو حبالها سو آنيقا وحي إيقو بارين درين آد يا آد وين أو أه maan taa nabad galiyada iyo nolosha reer Soomaaliland bari ilaa galbeed ay ku naaloonayaan waa ragii buddhiga u ahaa ee iyadoo halkan cadow ku habsaday in ka dhidhiyay marka xabaalaha waan soo arkay xabaalaha mujtamaca in reer Soomaaliland baa arrintooda meelo badan layga weydiiyey waana la wadaagay xabaalahaas daad ayaa qaaday oo waxay ku yaalaan magaalada Rabaso oo waxay in runtii ku yaalaan meel gooljilic ah xabaalaha Ibrahim Koodbuur iyo lixle ku aasan yihiin waxa la aasan mujaahidiin fara badan oo iyaguna dagaalka in burcaduurey ka qayb qaatay marka xabaalahaas waxay u baahan yihiin un daryeel haddii aan intaa kuugu soo koobo daryeelkiisina in guddiba loo saaray kolka guddiba gacanta ku haysa sidii xabaalaha loo in dayri lahaa ee loo hagaajin lahaa waayo de innaga ayaa maanta Ibrahim Koodbuur iyo mujaahid lixle kaga dambeynay ifka marka inaan xabaalahooda dayac tirnaa si aan lafahooda loo arag oo wax wanaagsan xilibaan haweenkii xalaha xukuumadda Soomaaliland waxay ku dhawaaqday xabad joojin ku saabsan magaalada Laascaano oo dagaalka ka socday bal xabad joojintaas maxaa ka tarasaa islaada culadaha ka jirtay horta waa markii ugu horeysay ee ay xukuumadu qaadatay taladii mucaaradka taladana wuxuu ahaa tala uu Faisal Cali Waraabe soo jeediyey Faisal Cali Waraabe waa nin ku suntan nabadgelyada Soomaaliland waa nin ku suntan inuu qarankan ilaaliyo marka wuxuu ka dhidhiyey in arrinta ah kugu dhimay ka dhimay waa xuq waayo waxa islaynay waxa dagaalku ka dhex socdaa in ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkii reer Soomaaliland marka waa fikir uu soo jeediyey in waana markii ugu horeysay ay xukuumadu qaadatay in talooyinka ka yimaada mucaaradka marka injineer Faisal Cali Waraabe arrinkiisa aad baa loo soo dhaweeyey xukuumaduna way qaadatay waxaanay wax ka taraysaa waxay wax ka taraysaa in la waayo dhimasho dambe oo sii dhacdade oo ay dadku dad badan oo kale sii dhintaan ayuumay ka taraysaa waana wanaagsan tahay laakiin waa in de haddana lagu jiraa in waa in lagu jiraa feejignaan ugu dambeyn xilibaan saacadaha soo socda waxa uu shiruu bilaabmayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka oo adiguna aad ku abtirsato bal maxaa laga filayaa kulankaas iyo shirka furmaya inay ka soo baxaan ba maxaa waxay xaaladii taagnaa ka taraya horta shirkanu waa shir ka yimi in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ergooyin in oo la doonayay in lala kulmo xisbiyada mucaaradka adigaagan ila hadlaya ka kamaradda duubaya jamhuuriyadda Soomaaliland bari ilaa galbeed dhegaha dadku waxay maqlayaan oo kaliya goormay doorasho dhacaysa inta laga wada hadlayaana waa in la muddeeyo timelinekii doorashada wax kaloo meeshan yaalla ma jiro maadaama wadanka xaalada ka jiraan oo dagaalay jiraan oo ay jiraan yaani taas واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها